waxaana wanaagsan gabi ahaantiin badda odayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya janalka Gobson TV. Qodobada ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ee ka noqonaya maamulada Somaliland iyo Puntland oo markan ku soo biiraya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo hadal si weyn loola yaabay ka dhawaajiyey kooxda Al-Shabaab waqtigii la soo gabagabayn lahaa miyaa la gaaray? Caddeymo muujinaya gabaabsiga kooxdan ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena daawadeed. Qabaa'ilada galmudug dega oo diyaargarow iyo abaabulkii ugu xooggana wada ayaa hogaaminaya kacdoonka galmudug ka socda dowladda federaalka oo ka hadashay go'aan ka soo baxay dowladda Mareykanka iyo ciidanka ADMIS oo markaan qayb ka noqonaya kacdoonka iyo howlgalka ka socda gobollada kala duwan ee dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawade waxaan ka codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheer garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan annagoo ku baahayna halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha 10-aad ee Oktoobar sannadda 2020. waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. iyada uu soconaya abaabulkii ugu xooggana ee ku salaysan kacdoon shacab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda kaasi oo ka socda gobollada kala duwan ee dalka ayaa markan waxaa ku soo biiraya maamulada kala ah Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland, labadan maamul oo ah kuwa ugu muddada dheer inta ay jiraan kana mid ah maamulada ugu nabadgelyada iyo amniga fiican, ayaa markan loogu baaqay in ay qayb weyn ka noqdaan dagaalkan lagula jiro kooxda Al-Shabaab kaasi oo guud ahaan ka bilowday dalka. Maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa uu iska xoreeyay kooxda Al-Shabaab isaga oo ka mid a maamulka boqolkiiba ugu amni fiican marka loo eego maamulada guud ahaan ee ka jira dalka, walow si goonisu taaga ay u maamulaan amnigooda iyo sidoo kaleeto arrimaha ku aadan maamulka Somaliland, halka maamulka Puntland ee qaybo ka mid a ka dagaalamaan kooxda Al-Shabaab waana buuraha galgala. Haddaba xildhibaano ka tirsan ee dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto wasiirro ayaa ugu baaqay in maamulka Somaliland iyo Puntland ay qayb weyn ka noqdaana la dagaalanka kooxda Al-Shabaab kaasi oo ku salaysan kacdoonka xooggan ee xilligan wadaan maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka. Waxaa ugu horreeyey oo fariintaasi u diray xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Odowaa ayaana yidhi Somaliland iyo Puntland waa in ay ku soo biiraan ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, haddii kale iyaga ayay berri u imaanayaan marka ay koonfur galbeed ka tagaan, ayuu yidhi. Haddaba xildhibaano kala duwan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ee ka mid ah dowladda federaalka ah ayaa ku baaqay in ay qayb weyn ee ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab maamulada Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maamul goboleedyada kala duwan ee ka jira dalka ay doonayaan in ay deegaano badan oo gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab ay kala wareegaan, iyagoo xilliganba dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo abaabulkii ugu xooggana ka wada qaybo ka mid ah deegaanada kala duwan ee maamuladooda. Dhanka kaleetana, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadal si weyn u taabtay dadka reer galmudug ka dhawaajiyey. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadal u muuqday in uu yahay dhiirigelin kaasi oo uu ka jeediyey goob si weyn loogu abaabulayay kacdoon xooggan oo xilligan ka bilaabanaya maamulka galmudug qaybihiisa kala duwan, ayna goobjoog ka ahaayeen xildhibaano maamulka galmudug hogaamiya
iyo sidoo kale to aqoon yahanno u dhashay maamulkaasi iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayuuna hadalkan ka dhawaajiyay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Haddaba Roble ayaa yiri haddii ay awoowayaasheen maanta noolaan lahaayeen oo ay arki lahaayeen dullinimada aan ku jirno wayna inkiri lahaayeen, ayuu yiri in ayna dhaleen. Hadalkan ayuu ka sheegay shir ka dhacay dhuusa mareeb, isagoo kala jeeday in reer galmudug awoowayaashooda aysan qaadan jirin in la dulleysto oo ay ka xigeen dhimasho. Haddaba Maxamed Xuseen Roble ayaa qayb ka ah dadka abaabulka xooggan ka wada xilligan maamulka ee galmudug, kuwaasi oo xilligan diyaar u ah inay qayb weyn ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, ciidamada nabad ilaalinta midowda Afrika ee AMISOM ee haddana loo bedelay magaca ADMIS ayaa markaan eedeymo badan oo uga imaanayay dowladda federaalka, waxay ugu dambeyn qaateen go'aan ah in ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab kaasi oo ka socda maamulada kala duwan ee dalka ka jira. Ciidanka Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan uuna horkacaya taliyaha ciidanka Jabuuti ee degmada Jalalaqsi Korneyl Maxamed Cumar Casowe iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgal wada jira ka fuliyay tuulooyin u dhow degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan waxaa qayb ka ahaa ciidamada ku dhiirigelinaya xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana ciidamadan ay gaareen tuulooyin hor leh. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in ciidamada intii ay ku jireen howlgalka aysan la kulmin wax dagaal ah, isla markaana howlgalladu uu si nabad ah ku soo dhammaaday. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Haagar Dabageed ayaa sheegay inaysan joogsan doonin howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaana meel kasta oo ay galaan ay uga daba tegi doonaan. Dawdiyaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Waxaa kaa codsanaya daawada inaad janaalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, oo aad u sii sheer garaysa saaxiibadaada kala duwan kugu heliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan.